سلام كذب وحي إلى الطاعي ما شاء المانت وحلو يبي إن إيسان هذا البلد أباه النيل وحي أباه أنت هاي وحقوت أي أباه أنت هاي ضدك المدلول وما شاء مفديا وحان أبنا هاي عدو كان مانت لك هذا الله مدك أبدا تضبية تبسره إن إيجابة أي ضدك المدقينهين إن إيقصة قنايا نمكار ilma ay ku dhaleen ilma ay ku dhaleen qaangaar noqday hubkay qaateen hadda kuwa deegaanada ka taliya ee shakooyinka ka qaadaya oo dadka hadda dagaalka ku wada waa ilma ay meesha ku dhaleen arintaas runtii waa arin aad u murugo badan dadka meesha aan fadhiya ee la og yahay Soomaaliya meeraha ay ka degan yihiin iyo baaxadda ay leeyihiin cadowga al-shabaab deegaanada ay ka degan yihiin iskama celi weyne waxaa jirta mahmaadi islaantii tiri ninkaani gabadhayda kama dhali waayine ninkaa murqaha weyne gabadhayda kama dhali waayine hagaraa ku jirta gudulloodow hagaraa idin ku jirtay al-shabaab idin kuma aado hagarta ha la yska dhaafo wixii beena iyo wixii burdeelaan aan iska dhaafno maanta waxaa la rabaa run رسمية وعدو على الشباب ليس قد علي ماشا وحاكو قرن بارك هذا سيد مغطى ديبو حرينتا أنا جو حندي ربا ديبو حرينتا إيه ديبو نسك ديبو نسك أنا هلو قدر معايا لي ديجانا ده أكتر ميلان وحاكو فيه ملهن ودوين ملهن ملها إسقول ملهن جامع عدم ملهن دتك سومالي دنا هذا ديب أمل عسنتان مركي نلك هذا أشيء إنه magaalooyin waaweyn ay ahaayeen meelo tuulo yaryar laba jeegadood ay ku taalaan maanta magaalooyin waaweyn waa dib u dhac runtii dadkan ku dhacay sidaas daraaddeed anigu waxaan leeyahay dadkan ma jirto xoog yarana ma hayso xoolo yarana ma hayso cadowga al-shabaab wuxuu u baahan yahay inta laysu yimaado war laysu sheego ku tagi ma wuxuu rabaa in faraha laysu saaro hadday daacad tahay oo galabta meeshaan aad soo fadhiisateen in la iska dhiciyo anigu anoo ku hadlaya magaca saraakiisha meesha fadhiya waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta nooga aadan inaan qaadanno dadkana aan horta waa sharaf darro maanta dadkan meesha fadhiya maamul goboleedka Hiir Shabeelle oo 9 kilomitir caasimaddan Muqdisho u jira ninka mas-uulka ah maanta meesha fadhiya marka uu rabo wuxuu raacaa diyaarad isagu ku tagaa meesha wa ayaa daro marka aniga waxaan rabaa hadal haama lagama buuxiyey Soomaalidu tiraa waxaan rabaa inaan wax run aadno cadowga al-shabaab iska dhicidu u baahan yahay waa iska dhici karnaa dad iyo qalab intaba waa haysanaa xoolo waa haysanaa waxaan rabnaa inaan arrintaas u dhaqaaqno waqtiyada soo socdana arrintaasi inta dadkan maanta meesha fadhiya guddi la baxno si farsamaysan qaabkii wax aan haysano laysugu keeni lahay oo loo habay lahay ha laga shaqeeyo cadowga al-shabaabna inaan dadkan maantay meelo badanaa dad Soomaaliyeed ay kala dagaalamayaan kuwa ka hor deegaanadooda ka ceshadood ogtihiin waxaasoo dhan waxa waaye waa fursad runtii daahday dadka hadda ka hor maahmaha waxaa la sheegi jiray waa imaanayaane waa soo daahaya inaan daahno sharaf ma sharaf ma noqonayso dadkaanu ku dhurabi maayay waxaan rabnaa inaan cadowga maanta wuxuu u baahan yahay afjar inaan soo afjarno intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira howlgallada waxa guulaha ay gaareen ayaga iyo madaxdoodaba wixii ay qabteen waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo maamulada iyo deegaanada ayagana dadkoodu ay isu diyaariyeen cadowga al-shabaab inay dalka ka xoreeyaan ayagana halkan uga hambalyeeyo intaasi kadib waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa annaga haddii aan nahay saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan ballan hortiina ilaahay hortiis aan idinka ballan qaadaynaa inaan wax hagaro aysan ugu jirin saacadda wax laga ka bilowdana aan diyaar u nahay inaan cadowga jaagada ka soo qabanno cadowga iyo xaqiina ka fakan
لو عدم حقي لك فكل هذا هو بالله التوفيق هذا هو ما أحسنته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لحوت عيلبان الضياء يولى بلسي يقول لما سودة وهذا معاميشينا شرفت لهو ويلكم عروة قيرات وحايدين كيني تشيففكي وقدم بيي عروة قيرات قيرات وحوال بهاي وحوال بقوات كهليسا ويلكم قيرات فانيتشر قدادة إيا تشيفكيو فردي عادو قشوغدو قلبك يالا حالكاس قروح دا إيا تيادو دا قيمة آدكو فرحيسو قيرات قيرات باد كهشا قلن چودا دا دحقي قدي يوكوب يروغ وحكستو قلن كينو قيرات قيرات واكو ديار قلبين تحفيسكا قلبين تا هدوا قلبين تحفيسكا شرحات دو قد دا قيرات قيرات باوكو سرريسا قبدي قيمة سرريسو هالك اي كوقن عيسو قيرات ويننكو قلقل او هاد دقار قيرات qayraad waa balanteena macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee qayraad furniture ee ku taala dabka xorjeedka hotel dayax waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran la hawta ayl baan dalwayaayo